هي أدى هرمود فونديشن أي داقي سكو جرى شدار راشين يسيدو كلا لعاق جارسيسي قيبا كميدا اسبتالة دا كويا لمقالة دا مقديشو يا عاصمة دا ودان كاسوماليا سور بحين تواركان ناوغو صوت ريوريهنا عبد عسيس ريالي هرمود فونديشن أي مانتا مركلا وحي داقي سكو جرى لعاق راشين يشدال جارسيسي قار كميدا اسبتالة دا واوين كويا لمقالة دا مقديشو اسبتالة دا كيسني مدينة بنادر daynile iyo lansleti ayaa waxa la gaarsiiyay deeqdani oo isugu jirtay shidaal raashin iyo lacag waxana ka faa'iideystay qaar kamida bukaanada jiifa isbitaaladaasi gudoomiyaha hormood foundation abdullahi nuur usmaan ayaa ka warbixiyay deeqdan maanta la gaarsiiyay qaar kamida isbitaalada magaalada muqdisho weesha ee isbitaalada waaweyn ee magaalada muqdisho sida isbitaalka ee daynile keitsaney banaadir lansleti iyo madina مؤسساتك أما هيئاتك بحنا يا حولها أما شغلك دنت جود برشدة هنا إن عن كلمة عن سينو سي هاوش على أي برشدة وحيان أي هو كلمة استان بلا ما دري مكرنا إن إسبتال هذا أما حرمها عثمانك أي وين مجالد إن كي الله مهمة دا شقة دا أي وحيان برشدة هنا وآخرنتي شقة ومهم سن حاجة نرشة بين آدمك dhaqaatiirta ama goobaha caafimaadku waa meelaha ugu muhiimsan dhaqtarka ama qofka caafimaadka waxaa loo tababaraa loo soo tababaray inuu naf badbaadiyo ama nafta sidii ay ku badbaadi lahayd nafta ilaaha badbaadiya laakiin macnaha daweynteedi iyo la tacaalkeedi marka mas-uuliyadaas ay hayaan oo culayska badan oo muhiimadda leh garowshadeeda darteed ayaa markaas ka isgaarsiinta hormuudna ay isbitaalada iyo dadka bukaanada ah ay ku jiro ay uga warqabtaa oo aan mataqaana ay manaha hadda waxay ay duruf saamaxdo aan gacan ka siinayni dabcan barnaamijkan barnaamij maanta bilowday ma ahan hore u soo socday isbitaaladana runtii way ka warqabaan duruufo iyo marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan oo ay soo mareen oo hadba inta awoodda ay tahay ama soo qeybsanayni way jirtaa maamulada cisbitaalada madiina banaadir kaysanay daynile iyo lansleti ee deeqda maanta la gaarsiiyay ayaa dhankooda soo dhaweeyay iyagoo sheegay inay uga mahadcelinayaan hormuud foundation deeqdan ay soo gaarsiiyay cisbitaalada xilli ay u baahnaayeen shidaal iyo cunto intaba toddoba sano camal waa xusuustaa oo isku xigto oo inoo imaanayeen hormuud su-aal ma ahan kaliya hormuud qayb weynay ka qaadatay isbitaal madiina gargaarkiisa waxay noo sameeyeen haddaan idiin sheego waxyaalaha ugu muhiimsan waxa waaye matoorada oo nalalka daaro isbitaalka inta systemka solarkan aanu yeelan ilaa 3 matoor oo waaweyn oo midka ugu weyn uu yahay 250 kva hormuud waa noo samaysay anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Forlanini ama Lazareti ahna agaasimaheeda guud oo isbitaalka doktoreysa Faadumo Cabdi Macow waxaan halkan mahad iyo sharaf ugu celinaynaa shirkadda Hormuud Telecom Foundation oo sanooyinkii hadda la soo dhaafay sanad walba waqtigan oo kalena kaalmayn jirtay isbitaalka ma aha maalinta koowaad oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ama Hormuud Foundation ay isbitaalka kaalmo siiso oo wax muddo soo jiray waayo sanadkiiba mar la qabto Ramadaan kasta la qabto waana waajib wanaagsan ama xil fiican oo jaamacad ay Hormuud Foundation ay ka geysatay isbitaalka muddadii ay nala shaqeynaysana aad iyo aadan uga mahadcelinaynaa shirkaddan runtii aad u badashay oo dadkeeda tixgeliyeen in runtii markaas ay isku dayaan inay arkaan dhibaatooyinka dadkooda ay ku haystay isbitaalada waa isbitaaladaba meesha kaliya oo barometer ah oo laga fiiriyo dadka Hormuud Foundation ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay dadaalo gurmada ka waday guud ahaan dalka Soomaaliya kuwaasi oo lagu caawinayay dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ay ku dhaqan dalka Abdulaziz Abdullahi Maxamed Abdulaziz Riili Soomaali.